anoo ku hadlaya magaca gobolka Baraadir iyo maayorka magaciisa anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan halkan ka mahadcelino wada saxiixa iyo wada shaqaynta ay yeesheen Oracle iyo Salaam oo Bangi Salaam ee Soomaaliya. Runtii waxay noo tahay fursad iyo horumar ayay noo tahay in bangi oo international ah iyo Soomaaliya bangi ku yaala inay wada shaqayn ay sameystaan. Waxay taasu ay dhiirigelinaysaa bangiyada iyo ganacsiyada Soomaaliya ku yaala in adduunku waxa uu aaminay oo weliba waxa waaye bangi Mareykan ama shirkad Mareykan inay la shaqeynayso Soomaaliya ay la shaqeynayso waxay noo tahay farxad ayay noo tahay. Waxay dhiirigelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed oo maalinba maalinta ka dambeysa dalkooda kusoo noqonaya kana sameynaya ganacsi iyo mashaariic iyo rajo soo celin dalkoodii inuu soo noqonayo oo kasoo kabanayo burburkii soo gaaray. Marka taas ayaan ka mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed kuwa meeshan jooga way mahadsan yihiin, kuwa adduunka daafihiisa jooga oo na daawanaya amana dhegeysanayana waxaan leenahay sida hadda meeshaanu kale maanta lagu haayo, adinkuna inaad imaatiin oo dalkiina aad kusoo noqotiin oo maalgelin aad ka samaysiin oo dalkiina hooyo aad dal la aamini kara aad ka dhigtiin oo ajaanibta iyo adduunku inay kusoo noqdaan oo dadkooda waxa waaye ay wax la qabsadaan, adduunka wada shaqeyn uu yeeshaa. Oo markaad caalamka aad maraysid, bangiyada way isku wada xiran yihiin, shirkaduhu way wada shaqeeyaan, adduunka cirifkiisa iyo cirifkiisa kale shirkad joogta ayaa waxaa shaqaalaha ka wada dhexeeya, wada shaqeyna ka wada dhexeysa. Marka annagu inaan adduunka qayb ka noqono oo maanta magaalada Muqdisho heshiis noocaas lagu kala saxiixdo, waxay dhiirigelinaysaa magaalada Muqdisho inay waxa maalinta maalinba maalinta ka dambeysa inay soo kabanayso.